Come on.
dugsiga tababarka mandheera dugsiga bareeska tababarka mandheera waxaanu ku bilaaban doonaa aayad qur-aana cali cabdillaahi ku soo dhawow أعوذ بالله من الشيطان الرجيم له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون قل فغير الله تأمروني عبد أيها الجاهلون وإن قد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيها أخرى فإذا قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. صدق الله العظيم. سومالي الآن محمد عقل علمي وحي مدن مدحويله وسيغه ذا جمهورية الصومالي الآن حل بان نظر هيد يو ان دي بي مدح ديد هاش التوكتا وقت شغلت كلاك سوق يمكن حفلة حجتانك تبابركا وقول لما ما تدوكسي لما دير عن أكاديمية لن وهدي فعدي السيارات هذا كبه هذا هذا وحيا كشي روح قاون دوكسي يا أساس كيسي دوكسي أنا بوليسكا وحيا كسوق بلابين وحيا كسوق بلابين وحيا قهركا هذا بدو حلك يعني هالكيسة هالكيسة مناسب كله قوي dabeedna halkana laga dhigay dugsigii rasmiga ahaa ee boliisku uu wax ku baran jiray dugsiga waxaa la furay 1900 baa la furay anuu waxaa ka mid ah ragii lagu bilaabay dugsigan tababarada ka socon jiray waxay ahaayeen muusiga oo anagu aanu ahayn taaqwadanimada dhakhtarnimada sharciyada iyo dunaynta kale gedisan ee dhubogu gabyoodi kale aanu kolkal usoo galo ayaa laga wadi jiray waxaa dugsiga qadiimka ayuu ahaa taariikhdi soo waydaa tahay anuu tinaba laba jeer baa sariya ka noqday dugsiga ardayna waa kusoo galay maantana waxaanu joognaa 1900 baynu joognaa 2003 baynu joognaa inaatan waa ilaahay mahadii kitaabka ku dhaafo dugsigana wuxuu ku baabay dagaaladii sokeeye waxaanu noqday waxa ka guuraya oon waxba lagu fali karin hadda yeeshee waxaanu maxaad u celinaynaa mid ballaaran u celinaynaa hay-adda UN DP iyo madaxdeedii nala joogtay ee dugsigan ka bedeshay wejigii xumaa una samaysay wejiga qumada badan ee arki doontaan waxa ay ka qabteen ama qalabka ay dhigeen aynu soo daawan doono iyo hay-adda waanu mahadnaqaynaa waxaan si gaaro ammaan ugu soo jeedinayaa madaxa halkani hay-adda UN DP Mr. Sidi iyo tababaraha weyn ee la yidhaaha Mr. Thomas si gaara ayaa ammaan ugu soo jeedinayaa waxa weyna ka qabtay aan saddex baaba ka labadii waxaba ka dhicin iyadana mahad weyn baynu soo celin ilaata ulaay boliiska oo faaday magaca boliiska jamhuuriyadda soomaaliya balsamaka hore oo noo yimaada had yeeshee tilmaamaya tusaalo iyo wanaagsan la siiyana mahad baynu soo celinaya idinku baa idinku kula timmadeena madaxweyne alaasu ahkii tacabka ay geliyeen dhaqaalaha ay geliyeen iyo kharashka ay ku bixiyeen
ahaa inaanu maanta ka soo saarno 125 arday oo 3 ay yihiin hablo ay yihiin oo maanta ay halkan ku qaadayaan diploma ah weli lama looga qaadan dugsigan. Waxaan ku soo xidhayaa hadalkayga baqlabaad baanu idinku baadanaynaa madaxweynaad iyo waqtigeedu gaaminayso inaan lagala soo qayb gashaan xafladan maanta aynu ku soo gabagabayayno tababarkii 6 bilood ka socday akademiyada mandheera ka socday aynu ku soo gabagabayno. Waana mahadsantahay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هلكان وقصو تشيدنا يا محد بيمية غايبة له مدح وين كحيانك جمهورية الصومالي الآن أحمد يوسف ياسين قولنا حرميي قول قلص نغلصة وقيم كلاحة لدن isagoo hawlo fara badan haya oo madaxweyne ku-xigeenkii jamhuuriyadda ah oo naga yeelay inuu xafladan ballaaran nagala soo qayb galo si uu u dhiirigeliyo ciidamada boliiska uu u dhiirigeliyo ayaanu had ballaaran kaga soo jeednay. Mar labaadka waxaan mahad laba ilaawaan ah oo jamhuuriyadda soomaaliland oo dhan laga xasuusnaan doono intii UNDP da joogo iyo hadduu qashan galaba aan mahad ballaaran halkan uga soo jeedinayaa sidii taliyaha ciidanka boliisku sheegay magac wal oo ku hay'adda UNDP da madaxdeeda ah oo had iyo jeer jecel siduu nabadgelyada ugala shaqaynaa Soomaaliland oo si hagar la'aanana u caawiya boliiska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda cadaaladda. Taasina waxay jeedid laba ilaawaan oo aanu xasuusnaan doono dhammaan muwaadiniinta reer Soomaaliland iyo ciidanka. Waxaan ka hadlayaa waxa soo jeedinaya sidii iyo madaxda kale hay-adda UNDP da dhammaantoodba iyo madaxda kale gaar ahaan halkan kala shaqaysa CD ee ciidanka boliiska traininka siisa oo iyaguna si hagar la'aan had iyo jeer noo kaalmeeya waxna noola qabto dhagoodu noo furan yihiin. Waxaa iyaguna halkan aan mahad dheeraad usoo jeedinayaa dhammaan saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland, saxaafadda BBC da oo had iyo jeer ku dadaashay iyaduna inay warka waxaa laana wixii ka jira jamhuuriyadda Soomaaliland caalamka gaarsiiso ayaan halkan usoo jeedinayaa saxaafadda BBC na mahad dheeraadan usoo jeedinaya. Waxaan dhammaan halkan mahadba soo jeedinayaa hay-adaha kale caalamiga ama UN-taa ka tirsadaan ama international NGO-s ka ahaadaan ama local NGO-s ahaadaan dhammaantood iyaguna xafladda nagala soo qayb galay mahad ballaaran ayaan usoo jeedinayaa. Aniga waxay ila tahay waa baahnay inaan halkan wax hadal ka idhaahdo. Taliyaha ciidanka boliiska ayaa sheegay waxyaabihii jira oo dhan dardaarankaygu waxaan laba kelmadood odhanayaa ciidanka boliiska halkan tareeninka ku qaatay tababarka. Waxaan leeyahay wixii la ydin baray dadka ku dhaqa wixii la ydin barayna ku shaqeeya ayaan leh labada eer oo qura ayaan kulii ciidanka boliiska halkan ku dhamaystay tababarka. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa oo mahad ballaaran maanta naga mudan madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo bixin doona lixdii qofkii u horreeyey saddex hablood iyo saddex ragga ka mid ah siin doona afar hablood iyo saddex raggaa siin doona shahaadooyinkii siin doona isla markaana si doona waa saddex iyo saddex weyi oo siin doona shahaadooyinkii abaalmarinna siin doona. Waxaa madaxweyne ku-xigeenku roobabkaa socda iyo hawlihiisii uu idinka soo xidhina waxa weeye inuu ciidanka boliiska jamhuuriyadda Soomaaliland dhiirigeliyo si ay u sugaan nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee ugu soo ambabaxay halkaasi weyn. Waayo waad garan kartaa brotocol ahaan waad garan kartaan askari tareen la siiyo oo loo xidhayo waad garan kartaan may ahayn inuu wasiiru yimaado may ahayn inuu madaxweyne ku-xigeenu yimaado may ahayn inuu yimaado ninka UNDP doo dhan haysta magacalu yimaado waxaa soo dhabay waxa weeyaan tasriif iyo dhiirigelin lagu dhiirigelinayo ciidanka boliiska jamhuuriyadda Soomaaliland waayna taa aqoonsanaataan ogaataan kula shaqaysaan. Mudana madaxweyne ku-xigeen ku soo dhawow sidaad halkan uga tiraahdo laba eray kadibna aad u siiso lixdii mutaysay saddex hablood iyo saddex inan shahaadooyinkii iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idku salaamayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib maanta waa maalin weyn
oo ay u dabaal u isbaadbay digayno inaan xilno difaac ka qarin jirtay taabaha dadka madara hadaba difaacdan hadaba difaacdan waxay kaga duwan tahay kuwii hore waxay isku jirtaa lab iyo dhidig waxaan u arkaa inay qaab dhismeedka booliisku waxa weyn ay ka tari doonto waana arrin loo baahan yahay in maamulka xafiisyada booliiska ay gacanta ku dhigaan dhidigu dhidigu oo loo tababaray qaabkii ay ugu shaqayn lahaayeen habsocodka shaqo ee ku aadan xafiisyada booliiska waxaana ku rajo weynahay inay dhowaan gacanta ku wada dhigi doonaan casrigan aynu joogno maamul xafiis oo dhan haween ayaa looga tegay ragga waxa u bannaan ragga wuxuu u bannaan yahay inaynu u baxaan shaqadii gacanta inaguna haddii aynu nahay raggii somalilan la rabay inaan horba gaarsiino aynu ku kacno fadhiga iyo jaadka aynu dul fadhinno waaba la yaab maanta kii reer miyigahaa ayaa ugu jaalcun badan waxaan uga jeedaa waa khasaare ku imanaya raggii dhaqaayay lafdhabartii dhaqaalaheenna haddii aanu soo noqdo tababarkan aan maanta xidhaayo waxaa laydin tababaray waxa weeye in shaqadiinnu iyo akhlaaqdiinnu ka duwanaanto bulshada inta kale oo idinku u jeexdaan dariiq toosan waa inaad la tagtaan usluub iyo akhlaaqiyad fiican ood bulshada ku hanantaan qofka booliiska ahi ma aha shaqadiisu inuu xun xidho waa inuu ahaado qudwatun xasana waa kii laga dayanayay ee u horseedi lahaa bulshada dariiqa toosan.